wajiyo qurux badan sharaf leh farxad ka muuqato ilaahaas baa mahad leh talabaad waxaan salaamayaa haweenweynaha rajo ee firfircoon ee halkan fadhiya ee sida dhiiran ee xamaasaddu ku jirto inoo soo dhoweeyey ayaan u mahad celinayaa oo salaamayaa waxaan kaloo salaamayaa dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee iyaguna halkan fadhiya ee iyaguna ilaa galabta halkan xafladda diyaarinayay iyagana waan salaamayaa waana mahadsantihiin adeerayaal waxaan kaloo salaamayaa sidaasoo kale waayeelka xuqaasha guurtida ragga halgarboodka meesha isugu yimi dhammaan waan salaamayaa waxaan kaloo salaamayaa madaxda ururka rajo ee heer gobol ee halkan fadhida waan salaamayaa waxaan kaloo salaamayaa madaxda heer qaran ee iyaguna inoo yimi ee rajana waan salaamayaa salaantaa diiran kadib waxaan idiin sheegayaa gobolkani waa gobol taariikh dheer leh waa gobol dadku ay ka soo unkameen waa dhulkii awoowayaasha waa dalka halkan aa aragtayna soomaaliland ballaadhan dadkan degane camiran halkii laga unkumay weeye waa gobolkii ay ka farcameen weeye gobolkani taariikhdii dhoweyd ay u lahaa ee ay dadku wada ilowsan yihiin waxaa ka mid ahaa inuu ahaa gobolka gobollada ugu horreeya waxaa iman jirtay diyaaraddii alyamda waxaa ku yaallay maalin walba la keeni jiray jariiradda yeman ka soo baxda waxaa iman jirtay maalin walba diyaarad baa iman jirtay maalin dhoweyd waan yaabay la lahaa diyaarad baa dhallinyaradu in badan diyaaradii mana samay arag intii kadib bay malaa dhasheen in badan oo ka mid ah marka waa tii garoonka la sameeyey diyaaraddu timi dabeed waxay ceergaaboo diyaarad timi iyago ku faraxsan lixdankiibaa bahashaa ay imanaysa oo joogta dalkan wuxuu ahaa dal horumarsan waxay shaqaynayeen dekedaha laasqoray xiis iyo maydh intuba way shaqaynayeen dekedaha ugu waaweyn bay ahaayeen dhulkan wuxuu ahaa dhul aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa oo baacmishar weyn weyn ay aad joogaan maxaa dhacay haddaba waxaa dhacay weliba marka masaaxada dhulka soomaaliland la yidhaahdo saddex meelood oo meel weey waa dhul aad u ballaadhan soomaaliland dhulka ugu istraatijisan halkan ku yaallaa buuraha ugu waaweyn halkani ku yaallaan badda iyo xeebta ugu dheere halkani ku taallaa dhulkii noocaa ahaa waxaa dhacday in maanta gobolka ballaadhan ee aragteen uu aad iyo aad uga dambeeyo gobollo badan oo soomaalilanda maxaa sababay xaqiiqatan waa ogtihiin anigu waxaan ahaa aasaasihii jaamacadda sanaag number one baan ahaa gidaarka ugu horreeyey anaa ku qoray guriga forten intaan kireeyey magacaan ku qoray waa ogeydeen waxaan u sameynayay wax kale ma ahayn markaan qiyaasay shucuubtan halka ay maanta marayso arrinkeedii dhaqandhaqaale iyo siyaasadeedba bal in laga helo dhallinyaro waxbarata oo aqoon leh waayo aqoonta wax bedesha markaa beriga iyada ah guddigii horumarintana guddoomiyan u ahaa marka waxaasoo dhan isu geeyey dhibaatada sanaag waxay noqotay qabyaalad bay noqotay xaqiiqatan soomaalilan qabyaaladu way wada leedahay laakiin qabyaalad u gaara ayaa gobolkan fadhiisatay marka bahashaana meeshay gasho waa kansar ummaddana way baabi'isaa bilaa tamar bay ka dhigtaa bilaa qurux bay ka dhigtaa ummadda hoos bay u dhigtaa waxaan walaalayaal jecel lahay oo aan aad iyo aad maaragtay reer sanaag aan uga dardaarmayaa bahasha iyada ah si walbo laysaga fogeyn karo si walbo maaragtay ummaddu uga dhex bixi karto in laga baxo rajo qodobadeeda ugu waaweyn ee waddaa waxa weeye waa laba qodob baa ugu waaweyn adkaynta qarannimada iyo la dagaalanka qabyaaladda marka adkaynta qarannimada la leeyahay haddaynaan qaran noqon quruxdeennu ma dhammaystirmayso dhaqaalaheennu ma dhammaystirmayo jiritaankeennii waxbaa ka dhiman qarannimadaa wax lagu yahay markaad qaran habboon hesho caafimaad qaba ayaad waxbarasho helaysaa ood caafimaad helaysaa ood nabadgelyo helaysaa oo wax ku anfacad helaysaa dhallinyarada halka ay rajo ay marka ugu horreysa bay ataagaysa waa dhallinyarada waayo dhallinyarada bulsho haddaad aragta dib u dhacday waxaa bedelaa waa dhallinyaro haddaanay dhallinyaradu wax bedelin isbeddel ma yimaado waxaa jirta oo ogtihiin taariikhda dib u akhriya ragga taariikhda ku qoray waxyaalo aan ilaa hadda la akhriyo boqolaal sano ka hor siddeed iyo toban jir iyo labaatan jir iyo shan iyo labaatan jir bay ahaayeen maanta laakiin ninka afartan jirka ahi wuxuu isu haystaa ilmo yaroo weli aan qaan gaadhin mashkaladda ina haysata weeye
dhalinyarada waxaan doonaynaa inuu 18 jirku ino hoggaamiyo oo aqligi keeno oo taladii keeno oo arigi keeno oo mas'uul isu dhigo in qarankan uu ka yahay qarankan wuxuu u baahan yahay maskax caafimaad qabta jir caafimaad qaba uma baahna 200 oo nin oo marba xisbi gala marba meel gala oo ku warwareega inaynu daawano sida filankii oo ninaahno hebel iyo hebel baa halka maraya waxaan u baahanahay inaynu soo saarno dhiig cusub aqoon leh dhiiranaan leh dhaqaale dalka u leh dalkooda iyo dadkooda jecel ayaan u baahanahay inaynu soo saarno kuwa ayaa waddankan ka dhigi kara waddan waddamada kale la tartama maxaa ka dhigay maleeshiya sidaa aragtaan maxaa turki sidaa ka dhigay maxaa ka dhigay singabuur sidaa dadaalkaasi waa dadaal ay dhalinyaro sameeyeen waxaan idinka doonaynaa inaad maskaxda furtaan qabiil iyo reernimo meel ma tagaan waxyaalaha iminka socdaa ee dhibaatada inagu haya waxa weeye ee nabadgelyadeenna guudna wax yeelaya waxa weeye siyaasadda la khalday siyaasadda mar haddii la dhexgeliyo bahashaana nabadgelyadeedu way adkaataa marka rajo tiirarkeeda ugu waaweyn waa in la kala saaro siyaasadda iyo dowladnimada qabyaaladda iyo dowladnimada in la kala saaro oo dowladnimadu isla xisaabtan iyo shaqay leedahay qabyaaladuna da waxay leedahay geed bay leedahay waa reer weeye sharaf bay leeyihiin suldaan iyo cuqaal bay leeyihiin in halkaa iyagana ay joogaan marka arrinkani wax badan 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 bay naga xumaaday soomaalila haddaynu nahay maanta waxaan jeclahay hadduu ilaahay yidhaahdo inaan ugu caawisaan xooggiinna taladiinna tamartiinna si aan u gaadhno halka wax laga bedelo halka wax laga bedelo halkan hoose maaha kursiga ugu sarreeya wax laga bedelaa rajo waxay doonaysa wax kale maaha dalkan iyo dadkan wadciga haysta ee xun aynu aragnay in ay ka bedesho bay doonaysaa in yar oo 20 sano gudahooda ayaa waxaa lagu gaadhaa meel aadan malaysan karayn iminka haddaad u fiirsato dowladaha horumaray 20 sano ayay ku bedeleen taariikhda ay hayaan marka innagu dadkeennu way ka maskax furan yihiin kana dadaal badan yihiin dad badan oo quruumaha dunida ku nool ah waxaan hubaa hadday helaan 10 sano ama 5 sano dadaal rasmiya ah isbeddel weyn oo dhaqan dhaqaale ayaa ka dhacaya oo ay markiiba la jaanqaadi karaan waa taqaanaan dadkeennu tiknolojiyadda markiiba ula qabsadaa hadduu miyii joogo isaga kaa badiya tiknolojiyaddii waa dad maskax furan waxay u baahan yihiin oo keliya nidaam haga iyo hoggaamin toosan unbay u baahan yihiin marka rajo waxyaalaha ku baaqaysa waxa weeye hoggaaminta toosan baa ka mid ah dhalinyarada in la howlgeliya ka mid ah in kaadir cusub la abuuraa ka mid ah in talada ummadda la mideeyaa ka mid ah in isjeceylka iyo midnimada ummadda la ilaaliyaa ka mid ah walaalayaal markaynu wadno wadnagsan ugu horumarsan ugu maskaxda furan ayay ahayd 3,000 dad kor u dhaafay baa yimi subaxda iyada ciidda kor u kacday waxa weeye markaanu hargeysanimina waad arkayseen xafiiskii xarunta dhexe horteedi baanu ku qabannay gudihii iyo dibaddiiba ummaddu waa qaadi weyday waxaanu berbera oo runtii aad looga baqayey oo laislahaa magaaladoo magaalo shaqaale dad badani ma joogaan 14 urur baa yimi waa laga baqayey waxaanu keenay tiradii ugu badneyd ee lasoo taago ayay rajo keentay waxaanu nimi gobolkii togdheer baanu nimi burco burcana wacdarihii ka dhacay maalinta waa la ogaa saaka maanta caawa halka la joogaa waa ceeri gaabo aroorta halkana lagu balasay istanbul ku dheeda istanbul waxaanu ku dooranay burcata waxaanu ka soo aragnay waxbaanu ku soo aragnay markii la yidhi go'aankaa la qaatay la yidhi ha la galo meel xero ah ha la galo oo dabadeedna 3 saacadood ha lagu jiro ayaa waxaanu aragnay dadkii inaan cadceed lagu hayn karin 3 saacadood cadceeda inaan la tagnaan karin marka halkaasaan waxaanu nidhi dadku waa inay hodheel galaan waa in meel hadle ay galaan waa in halkaa lagu tiriyaa haddii kale bacadkii maalintii dhoweed burco ka qabsaday waayeelkii iyo dadkii noo soo gurmaday ee rajo ahaa runtii aad iyo aad baan uga xumahay waanu bedelnay annagoo locationkii diyaarinay oo garoonku bada diyaarinay oo uu ka noogu dhow yahay ee maaragtay bardaha ku yaalla waanu kasalgareennay waxaan u kasalgareennay oo hoteelka uga dhignay dadkaan uga jiidhnaxnay waxaa mar haddii la yidhi ummadda waa meel geela la gelinayaa dee meel geero ay fadhiisan karaan oo ku nasan karaan inay noqoto baynu dooranay istanbul baanu ka dhignay
waxaan ka dhignay Istanbul baan ka dhignay balanteen waxa weeye inaynu todobaad subaxnimo aynu halkan isugu nimaadno haduu Ilaahay yiraahdo oo aynu shucuurkeena iyo inay rajnimadeena iyo inay rajnahay iyo inay nahay shacabkii dalkan iyo dadka badbaadin lahaa inaynu nahay inaynu muujino waan idinka codsanaya arintaa waynoo todobaad subaxnimo insha Allah xoogina muujiya aati aad baan idin salaamayaa.